بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دغستيال كوسو دواادا وركا ظهور الراديو كلمي قودبدا ان مانتيدين ديارنا وحا كميدا تيرادا ديمشادا اي داواعه كدا شي قرحيدي اسميدامينتا هاي كدعاي دغمدا مخاس او سي كورتاي مدحوينها مامولك هيرشبيل او سوكلو كغا هلي قرحيدي ساكا لوغو ويرري دغمدا مخاس او غوبلك هيران waran xoogan oo ka taagan shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka iyo furitaanka shirka uu dib dhac ku yimi gaari uu la socday gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Hiliwa oo qarax lagu la eegtay xaafada suuq xoolaha diwaan gelinta dadweynaha doorashada maamulka Puntland oo maalinta bari ah ka bilaabanaysa magaalada Boosaaso iyo muran xoogan oo ka taagan doorashadaas maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday goob ganacsi oo ku yaala magaalada Galkac iyo gobolka Mudug dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha oo dalbaday kulan degdeg ah oo golaha amniga isugu yimaado iyo wadamada Masar, Jordan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo cambaareeyay talaabada uu shalay wasiirka Yuhuuda ku galay Masjidka Al-Aqsa Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la dhuhur wanaagsan dhigistaal waa 4/10/2023 ee Janaayo sanadka 2023 qodobadii wararkeenu ugu waaweynaa ayaa dhigaysateen markaan ku soo dhawaaday iyagii oo faahfaahsan warkeena dhuhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray waxaan si wada jir u soo jeedinayaa Maxamed Cali Maxamed iyo aniga oo ah Farxi Xuseen Cali aynu ku bilaabno gobolka Hiiraan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyada ismiidaaminta ah ee saaka lagu weeray guriga uu degay xiliban Maxamed Abuukar Jaafar iyo sidoo kale xaafad dad rayid ay degnaayeen ayaa qasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi waxaa lagu soo waramayaa inay korodhay hadaba faahfaahinta warkan iyo wararkii ugu dambeeyay saraakiisha qaraxyadaasi ku geeriyooday waxa inoo soo koobaya Cali Cilmi Salaad waxaa sii kordhaya qasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ismiidaamin ah oo waabirigii hore ee saaki al-shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan salaadii subax ee saaki kadib gaadiid lagu soo raray waxyaabaha qaraxa ayay ku weereen gudaha magaalada Maxaas waxaana shacabka magaaladaas ay hurdada kaga saleeyeen jugta qaraxyada oo ahaa kuwo xoogan qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa waxaana ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur xoog leh qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay in lagu weeray guriga degmada Maxaas uu ka degan yahay xiliban Maxamed Abuukar Jaafar oo ka tirsan golaha shacabka waxaana guriga ka maqnaa xilligaas xilibanka sidoo kale qaraxa labaad ayaa waxaa lagu soo waramay in lagu dhuftey guriga gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane Allah u naxariistay 25 qofood oo shacab iyo ciidan isugu jira ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen 40 kale dadka dhintay waxaa ku jira qaar ka mid ah ciidamada Maxaas u joogay howlgalka iyo gulufka ku wajahan bariga Galgaduud waxaana sidoo kale dadka dhaawacyada ah ka mid ah saxafiyiin ka shaqeynayay gobolka Hiiraan gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa keen loo sheegay inay wadaan tirakoob dadka dhintay waxa uu saxusay 40 qof in ka badan ay ku dhaawacmeen waxaan maran maqsuud doon markii la wadiin jiray taaka magaalada ee soo wararay laba qaraxay ku dhisteen oo laba baabuur ay saxiday baabuur rumiga ku xigay baabuurna meel uu soo xoo ku soo xigay asaruun kala duwan waa jiraa mashaar qaca oo dad saaba u badan marka hadda waxa uu qaraxay dhacaan markaan oo meel kasta ay qaraxayare hadda waxa dabana waa laga taxadiray oo ka taxadirnay labada safooda laba baabuur waa soo saxiday ahaan qasaaraha kala duwan ay geysteen waaye kama mulaan inta ogtihiin qasaaraha tirada halkee bay laagtay wallahi walaalow dhaawac waa badan yahay 4 qofood waa ka badan yahay dhimashada oo ayduna waa dhowr qofood oo dhimatay oo waxaan ku sheegaa dad saacab u badan qal qoys oo shacabahay 10 qofood ka dhimatay dad kala duwan waa dhinteen marka oo dumar iyo caruur u badan marka dad kale inta badan guriyo ku kordhumay haddii la hadana guriyo laga guru waayo hadda telefoon rasmi ah ugu dambeeyo ma sheegi karo dhaawacyadii cuslaa ayaa la geeyay magaalada Baladweyne halka kuwooda ugu liitan la sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho Maxaas ayaa ahayd magaalo ka badqabtay weerarada qaraxyada ah
oo milishaadka shabaab ay ka geystaan degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan si la mid ah waxay magaaladan ay ahayd halka laga soo curiyay gulufka suurta geliyay in badi kooxdan laga saaro Hiiraan waxayna fariisinay u ahayd ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macuusley mas'uuliyadda weerarkan waxa sheegtay milishaadka kooxda shabaab kadib qoraal ay ku faafiyeen barahooda internetka dhinaca kale waxa degan xaaladda deegaanka dudunad oo maxaa soo sirta taas oo saake uu ka dhacay dagaal xugan kadib markii al shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan deegaankaas ay ku leeyeen ciidanka dawladda iyo kuwa macwisley dhinaca kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa tacsi waxa uu diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen Allah u naxariistay dadkii maanta ku dhintay qarxii ay al shabaab ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tilmaamay in al shabaab ay cadaw ku yihiin nolosha iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed isagoo xusay in ay ku jabeen dagaaladii lala galay ee looga xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah uga qayb galaan howlgalada dadka waa howlgalada dalka looga ciribtirayo al shabaab inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun al shabaab waa u dhaqan in qaraxyo ay ku weeraraan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka ayuu yiri madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa la ugu bariyay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii saaka ee Maxaas inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa inta dhaawac ahna Alla wuxuu ugu bariyay inuu si degdeg ah u bogsiiyo markanse warar ku saabsan wili qaraxyada gaar ahaan laakiin magaalada Muqdisho gaari uu la socday gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ayaa qarax lagu la eegtay ama lagu la beegsaday xaafada suuq xoolaha ee magaalada Muqdisho qasaare ayaana ka dhashay qaraxaasi faahfaahinta waxa ino haysa deeqa Maxamuud Maxamed qaraxaan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa lala eegtay gaari uu la socday gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Hilwa oo marayay xaafada suuq xoolaha ee degmada Hilwa wararka waxa ay sheegayaan in qaraxa miino uu ka badbaaday gudoomiye ku xigeenka degmada Hilwa balse saddex ka mid ah askartii la socday dhaawacyo ay soo gaareen ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay waxaana halkaasii ay ka qaadeen dhaawaca askartii mid ka mid ah goob joogayaasha halka uu qaraxa ka dhacay oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay ilaa iyo saddex askari oo dhaawac ah qaraxa ayaa dhacay haddirtan daqiiqado abaare waxay ahayd 22:20 ilaa 23:30 daqiiqo soo dhaxaysay ayaa waxa ka dhacay degmada Hilwa gaar ahaan suuqa xoolaha agaarka iskaamani ayaa waxa ka dhacay baabuur qarax ayaa ka dhacay qaraxna waxa lala baxsaday maartii laba baabuur ay leeyihiin ciidamada dawladda ka mid ah hanad degmada kale ayaa waxa ay cabdigle ka labadna waxa ay insaan kulad waxa ay jeedinayaan amad la soo jeedinayaan anday waxa qabanayna oo jeedaniga saddex askari ayaa u jeedinaya safar askari ayaa afar askari oo mid oo gaariga saarnay labana ay shirka ku jirta cabdigle ay saarnayeen safarka labana gaari saarnayeen labana shirka ku jira shirkii labada saarnayeen ayaa dhaawacantay saddex ayay qabtay walaalkay maya maday kara dhimasho taa waxaan u jeedey oo leeyahay qabanay in nimu jeeg wax ka gaarin labadaba mid kale waxaan u maleynaa dhinac yar wax ka gaaray laan maartay kan gaalana gaari mid ka farad macnaa gaari yar kabuu tan digil oo gaari ku dhac dhacay kaas waxaan u maleynaa qara xalaal qara xinsaanka in la sagal laan maleynaa laakiin sidii aad kale waan u jeedey inay qabteen dhulka ayay yimaadeen mid kale dhulka wuu jeedaba mid kale gaari uu saarnaa labana lugta waa socday macnaa labana way socdeen ilaan kala taadinay waxa qabanay in uu yahay gudoomiye ku xigeenka degmada ee gudoomiye ku xigeenka degmada Hilwa wixii yarkaa dad wixii yar ee dunida degmada hadda laga dhigay yahay jaalahay ayaa saarnay gaari ciidamada dadkiisa hayaan marka waxaan qabay inuu yahay lala macnaha lala qaysaday gudoomiye ku xigeenka degmada Hilwa inuu yahay wax lala qaysaday qaraxa waan gartay dad kale oo shacab ah wax soo gaari ma jira kalaayto hadda taan ilaa hadda taan indhiga ma is qaban wax shacab ah laakiin ayarka oo ka dhacay ka soo jeedkii macnaha qorax ka horay ka soo baxay oo ka dhacay qaraxa qorax dhacna waxa ay jeedada meesha ku dhacsanayo gaar maartay jibiyo iyo meelasha lagu cabi iyo geerisho baabuur ku yareen meel maartay dir lagu cabiro hadaba inay dadkaas wax gaarin kale ma sheegi karaan laakiin waxa ilaa hadda laga ma soo sheegay wax dhibaato inay gaarin dadkaas laakiin waxaan kaba maartay dhowr jeer ayaa meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa qaraxyo lagu la eegtay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir Muran Xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka iyadoo furitaanka shirkaas dib dhac uu ku yimi Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya warkan
iyadoo maalinta bari ah lagu balansanaa inuu magaalada Baydhabo ka furmo shir dib u heshiisiin ah oo dhexmara dhinacyada isku haya siyaasada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa jira khilaaf ka soo dhex cusboonaaday waxa uuna sababi kara in uu dib u dhac ku yimaado shirkii 5 bishan lagu balansanaa khilaafkan ayaa salka ku haya isbeddel uu gudoomiyaha golaha shacabka ku sameeyay xubnihii gudiga farsamada shirkan oo horay uu soo dhisay Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe waxaana mar kale cirka isku shireeri karta xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ka taagnayd maalmihii la soo dhaafay taasoo biyo qabow ay ku shubeen siyaasiyiinta deegaanadaas kadib gacan ka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac oo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mid ka mid ah xildhibaanadii hore kana tirsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Xasan Balaag ayaa sheegay inuu san qabsoomi karin shirka waxaana uu ku eedeeyay inuu hagardaameyn ku wado xubnaha mucaaradka ah gudoomiyaha golaha shacabka xaqiiqdii way ahayd gudoomiyaha xilligi lagu ballamay inuu shirka furmo waxay ahayd ay tahay ritual laakiin ma muuqato oo saansaanta hadda muuqato waxay u muuqataa in isdiidid oo ku jiro sababta daraateed waraaqda la soo saaray iyo gudiga la soo saaray dalil ka muujinay dalilsha aan muujinayna wax hadda muuqdo oo laga qabtay ma laha waa gudoomiyaha waa la hadlay maxay ahayd masharaxiinta midowga masharaxiinta iyo madaxa sababta bixinta iyo wixii siyaasiyiin oo Koonfur Galbeed ku aftarsada ee arintan ee u dhindhololay oo rabeena inay si wanaag iyo ay ku bilaabato kuna dhamaato waxa tagen way ka wada hadleen laakiin waxaad moodaa in gudoomiyaha ballamihiisa inay isburinayaan mid kale inay burinayso balan u qaaday wuxuu yiri in talaal laga ka gelinayaa dadka dhalinyarada waxba laga qabanayo waxba lagu darayo laakiin waxa uu ku daray iyo waxa uu sameeyay male waa un maxay een ambulaad dib saartay ka soo dhisay ku celisay waay nin qofkii wixii la dhaliilayo wax u dhigma masuuliyad ka sii liitaan masa een oleeskeeda ka sii oleesbada umbu hadana sameeyay wili meesheedu joogta marka ma arko een wiji ama maxay dariiqad masa wariiqad toosan oo gogoshaas lagu sii aadi karo ma arko hadda wili maaliyiliha aan tirsanayna ka muuqda meesha marka een asal ahaanba een sida maana gudiga farsamada loo sameeyay meesha waxaana slogan-ka kore ee shirka waxa waaye gogol nabadeed waaye nabadna marka la sameeynaayo mise dad la heshiisiinayo ama wax laga wada hadlaayo waxay u baahan tahay dad yaqaana maxay ahayd sooyaalka iyo soo jireenka iyo meenumbaana madlihii la fariisanayo iyo geedihii la fariisanayo dadka la goynayo si ay u go'eysay waxa lagu wada hadlayo inaad taqaan laakiin ma aha in Caliyad aragtay xisan ku soo daray hibla horaha loo socdo kaliya ma ahee sida wax loo jaangooyay dadka ay ka go'day in lagala tashto yahay lagama tashanin tashi lagama gelinin sida loo qoray markan dhaliilan hadana waxa tani talaal lagu ka siinaya oo idinka leedankala haajoonaya waa la hadalnay sida wax u rabnay wax u sheegnay hadana sida si uu leeg un baa loo soo qoray sida hadda u muuqato dhinaca kale dawladda ay u soo jeediyay baa ku aadan inay soo faragelisa xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayna wax ka qabato dawladda arrinkan si xumaanaya sidoo kale shacabka in loo turo oo loo cadaalad falo ayuu ugu baaqay wallahi la gudoomiyaha baarlamaanka iyo maxayda madaxweynaha iyo wasaaraha iyo dadka magac iyo mugu kale dawladda dhexe arintan gacanta ku haya in ay gacanta ay ku hayaan ay cadaalad ka noqoto sababta madaxweynaha waa u sheegnay wasaaraha waa laga hadlay maxayda siyaasiyada u tagay gudoomiyaha xalay ugu dambeysay galabta ugu dambeysa u tagay waa loo tagaya caawa loo socdaa laakiin waxaad moodaa un irida ka gal hadana ka soo noqo wax kastoo la tago oo miiska iyo sidaa uma filayane waxaan leenahay waxaan ka cabanayno aan sheegayno waa wax jira si hoose qoto dheer loo fiiriyo ummadan waxayna isku dadaalaynin oo dhibaato dambe ka imaanaynin oo fowrad dambe ka imaanay ummadan dan waa hal la sameeyo sababtoo ah madaxweynaha xilkiisa uu dhamaaday oo xafiiska uu sii jooga waqtigiisa waa dhamaaday muddo bila sharci uu taagan yahay haddana maalinta maalinta la sii jiibto maayo waqtigaas sii socdo waqtigaas la sii galayo xilligaas sii dhamaanay waxaan rabnaa markaa in ummadan ay nabad u baxdo xilliga wax laga wada hadlayo in laga wada hadlo doorashada loo dareeraan marka sidii loogu dareeri lahaana oo muuqato sida hadda wax loo wado wali xaalka Koonfur Galbeed ma aha mid caga badan ku taagan waxaana hadii aan arrinkan wax laga qaban mar kale ka dhici karo xiisado sababa gacan ka hadal maadaama labada dhinac oo hubaysan ay ku wada sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markaan sawirka Puntland
diiwaangelinta dadweynaha doorashada maamulka Puntland ayaa maalinta Briya waxa ay ka bilaabanaysaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale waxa lagu soo warramayaa in doorashadaasi murun ka taagan yahay. Isla wararka mudug ayaynu ku gudujinayay maleeshiyo hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen goob ganacsi oo ku yaala magaalada Galkac iyo gobolka Mudug. Warka doorashada iyo maleeshiyada weerarka qaada waxa warbixinta inooga diyaariyay Saciid Xasan Afrax. Shanta bisha koowaad oo ku beegan maalmada Birita ayaa deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Bari iyo saddex gobol oo kale waxa ka bilaabmanaya diiwaangelinta deegaanada Puntland taasi oo ay gudiga doorashooyinka u diyaar garoobayaan. Inkastoo khilaaf xoogan jira oo haddana ay urada qaar ka soo horjeedaan, haddana gudiga doorashooyinka iyo xukuumadda Puntland waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay diiwaangelintaasi u qaban lahaayeen. Ururada qaar oo laba garab u kala jabay kadibna qayb xukuumadda raacday qaybna ay markaasi ka soo horjeedo ayaa waxa ay qayb sheegeen qaybta ka soo horjeeda in aanay haba yaraatee ka qayb galayn diiwaangelinta Birito laga filayo inay ka bilaabanto deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Ururada ka soo horjeeda diiwaangelintaas ayaa waxa ka mid ah ururka horseed oo gudoomiyaha ka yahay madaxweynaha hore ee Puntland iyo ururka mideey oo isagana gudoomiye ka yahay Asad Diyano oo horay u soo ahaa taliyaha ciidanka BSF ee Puntland. Ururada ayaa waxa ay sheegeen in aanay haba yaraatee ka qayb galayn diiwaangelintaasi Birito la filayo inay deegaanada Puntland ka dhacdo. Khilaaf xoogan ayaa arintaasi ka jira. Soo kale xukuumadda Puntland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo fara badan oo markaasi ay ugu talagashay in diiwaangelintaasi cid kasta oo khalkhal ku abuurta aanay haba yaraatee laga yeeli doonin. Madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deeni oo maalin dhowaatay khudbad uu jeediyay kaga hadlay xaaladda deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in aan haba yaraatee loo joojinayn cid kasta oo markaasi ka soo horjeeda diiwaangelinta iyo arrimaha doorashada Puntland, isla markaasina ay doorashada iyo diiwaangelinta waqtiga loogu talagalay ay ku dhici doonto. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha Puntland ee khilaafsan arrinta diiwaangelinta ayaa waxa ay ku andacoonayaan in madaxweynaha Puntland uu ku doonayo muddo kororsi, taasina oo madaxweynuhu sheegay inaan haba yaraatee meesha aanay ku jirin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaarkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan maleeshiyaad hubaysan in ay rasaas ku fureen dad fadhiya goob ganacsi oo ku taala waqooyiga magaalada Gaarkacyo. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxa ku dhintay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka la sheegay in ay dhammaantood ahaayeen dhalinyaro. Goob joogayaal ayaa sheegay in falkaasi uu salka ku hayo arrimo ku saabsan dilal aanooyin qabiil oo ka dhacay gobolka Mudug, isla markaasina maleeshiyaadkii weerarka geystay ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ayaa tagay goobta uu weerarkaasi ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday dadkii dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay gacanta ku sii dhagi doonaan dadka weerarkaasi geystay, dhibaatadana u geystay dadka shacabka. Deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolka Mudug oo ay maamulaan Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ka dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil, iyadoo ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi dad fara badan lagu laayay oo ay ka dhaceen dilal aanooyin qabiil, inkastoo la sheegay in arrintaasi xal laga gaadhay mar uu maamulku la hadlay warbaahinta. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal, waa raadiyo Kulmiye. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Faransiiska ayaa sheegtay inay heshay warqad uga timid dowladda Burkina Faso, taas oo amraysa inuu dalkaasi si degdeg ah uga baxo safiirka u jooga dalka. Saraakiisha xukuumadda dalka Burkina Faso ayaa sheegay inaysan la shaqeyn karin safiirka Faransiiska, taas oo keentay inay amraan inuu dalka si degdeg ah uga baxo. Afyaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa u sheegay warbaahinta inay ogeysiinayaan danjirahooga jooga caasimadda Burkina Faso ee Ouagadougou in uu dalkaasi ka soo baxo. Xiriirka Faransiiska iyo Burkina Faso ayaa waayadan xumaa, waxaana dowladda Burkina Faso ay sheegtay inay doonayso in dalkaasi ay kasii shaqeeyaan ama uusan kasii shaqeynin danjiraha Faransiiska. Ugu dambeyntiina, dowladaha Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo tallaabadii uu wasiirka amniga Yuhuuddu uu ku galay masjidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Yuhuuddu heysato ee Qudus. Danjirayaasha Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in kulankan degdeg ah la doonayo in diiradda lagu saaro natiijada ka dhalan karta tijaabadii ama tilaabadii uu gudaha ugu galay masjidka Al-Aqsa. Wasiirka amniga Yuhuuda wakaaladda wararka ee Reuters ayaana sheegtay in xubnaha golaha ammaanka ay kulankan aqbaleen oo ay isugu imaan doonaan maalinta Khamiista ah. Dowladaha Masar, Jordan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaana cambaareeyay tallaabadii uu shalay wasiirka Yuhuuda ku galay masjidka Al-Aqsa.
warkii oo aad kala socoteen radio kulmi waa naga intaatan war aan kaani oo kale nabadgelyo.